xiliban ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muushin ay ka diyaarinayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Abdulqadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya xiliban ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay shaac ka qaadeen inay wadaan muushin lagu yeeriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu horimaado golaha shacabka isla markaana ay wax kaga weydiiyaan wax ka qabashada xaaladda dalka oo ay sheegeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku fashilantay wax qabashadooda xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka si weyn u dhaliila siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ah ra'iisul wasaaraha hor yimaada baarlamaanka isla markaana ay su'aalo dhowr ah ka weydiiyaan xaaladda dalka iyo wax qabasho la'aanta xukuumadda oo uu sheegay inay ku fashilantay dhinac walba waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in su'aalaha ay weydiin doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana dadaal iyo waqti badan ay ku bixin doonaan si uu hore u tago golaha shacabka federaalka ah ee Soomaaliya ma jirin hore Soomaaliya ugamay dhicin prime minister laba sannadood shaqeynayay oo baarlamaanka mar kali aan horiman intaasoo jeer baa laga dalbaday inuu baarlamaanka hor yimaado haddana hadda wadnaa mooshin kale oo ah inuu baarlamaanka hor yimaado uu sharaxo ballanqaadyada ummadda horteeda oo halka ka sheegay laba sano koor waxay ahayd inuu bil kasta intuu noo yimaado uu naga update gareeyo yiraahdo halkaasay wax imarayaan haddana wuxuu ku bixiyaa juhdiga ugu badan aanu baarlamaanka horta baaqi isagu hor yimaado aan la xisaabtanay si kastaba xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u dhaliilsan siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uuna qayb ka ahaa mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ee ka qayb galay shirkii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeesheen xildhibaano siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiga mucaaradka dalka shirkaas oo ay ka soo saareen go'aanno ay kaga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ku sheegeen inay ku soo dhisi doonaan xukuumad cusub shirkan shirka xiga oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhinaca kale hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay inay sameeyaan mudokorosi haddii uu ka idlaado waqtiga ay haystaan Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ku wada mucaaradka ayaa laga soo saaray warmuutiyad ka kooban dhowr qodob oo kala gedisan oo saameynaya siyaasadda dalka Soomaaliya qodobada laga soo saaray warmuutiyadka waxaa ka mid ah qodob aad u muhiim ah oo ku saabsan arrimaha amaanka federaalka doorashooyinka dastuurka iyo qaar kale oo farabadan shirka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uga furmay xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay warmurtiyadkooda ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya aanay muddo kororsi sameynin oo ay uga digayaan marka uu dhammaado muddo xilantooda oo laba sano uun kaliya ay ka harsan tahay waxaana ay ku baaqeen in la gaarsiiyo dalka doorasho hannaan cod iyo qof ah si cadaaladi dalka ay ugu hirgaso sida ay sheegeen siyaasi Cabdinuur Sheikh Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa akhriyay warmurtiyadkii dowladda waa murtiyadkii kulanka xisaabta ama shakhsiyaadka mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacab iyo xogoga siyaasadeed ee dalka ka jira si loo dhameystiro howlaha masiiriga ah ee horyaala qaranka sida xasilinta dalka dib u eegista dastuurka qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda iyadoo aan la aqbali karin wax la yiraahdo muddo kororsi laba haddii ay madaxda dalku iska dheegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamilayda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh haddii aan laga dhageysan talooyinkooda waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha juun ee sanadkan 2019 ah oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalheen ku aadan in dowladda Soomaaliya ay damceedu yahay in ay muddo kororsi sameyso iyadoona hadalheentaasi ay ka dhex guuxaysay siyaasiyiinta qaar iyadoona baraha bulshada lagu soo daabacayo dadka qaarkood inay dowladda Soomaaliya sidaas ay damacsan tahay shirkan ayaana ku soo aadaya iyadoo uusan diyaarsaneyn sharciga doorashooyinka dalka ee marka muddoxileynteedu dhammaato dowladda waa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo
dhinaca kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay shirkaas ka dhacay magaalada Nairobi oo badankiis dhaliilo loogu soo jeediyay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaybo kooban digniin iyo talooyin la isugu diray shirka oo ay yeesheen mucaaradka ugu xoogan ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii sida ay sheegeen ay shir noocan oo kale ku qaban kari waayeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ka jawaabaysaa ay sheegtay in mucaaradka shirka ku yeeshay Nairobi ay yihiin kuwa xawaaraha ka badinaya mucaaradnimadooda isaga oo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ka sheegay in mucaaradka Nairobi ku shiray ay wax ku leeyihiin dawladda Soomaaliya loona baahan yahay haddii ay wax tabanayaan in miiska wadahadalka la yimaado laakiin ay u muuqdaan kuwa karkarka ka badinaya mucaaradnimadooda oo ka kaawadeeyo dadka cusub aysan la midku noqonayn kan ilaahay soo wadan qaybta ka caadada guulaysanay marka waxaan rabnaa anaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa hanaan isugaadin hadda laasanaa qorshe ahaan goobta dowladda dhibaataa hanaan isugaadina marka dadka hadda dowladaha dadtay aan dareemayn inay sii fogaanayaan waxaa leenahay meeshaan dowladaynaysan wajirno masuuliyadna rabnaa in la isu imaadaan rabnaa laakiin iyaguna waa sheerlayaal waa dad waxaan hayna wax ku leh oo nala leh oo yeelan jiray yeelan kara jirt laakiin anaguna maamulkanoo naga xumaadamaha maa naga xumaanaya waa bakanaynaa iyagana sabitaan iyo maaragtay inuu ku xumaado oo dhalin karka ay ka badiyaan ma aha dhinaceeda wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiri oo la hadlaysay BBC ayaa sheegtay inaanay wax badan soo kordhinayn hoteello ku yaala magaalada Nairobi oo ay shir ku yeeshaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana xilligan aan la joogin in lagu murmo waa fashilantay iyo ma fashilmin laakiin muhiim ay tahay in wadada saxda ah loo soo maro shirarka noocaas ah ee Muqdisho lagu qabanayo iyada oo diiday in xukuumadda Soomaaliya ay soo horistaa ku sameysay shirarka lagu dhaliilayo oo Muqdisho lagu qabanayo taas beddelkeeda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in hanaanka amni ee loo dejiyey marka shirar noocaas ah la qabanayo ay maraan siyaasiyiinta doonaya in shirarkaasi ay qabsadaan baarlamaanka laga dhex sheegay baarlamaanka laga dooday motion ay soo jeediyeen soojeedintaasa hay-adii ammaanka loogu yeeray saddex beri oo ka sii horreysay kulankii hadda ugu dambeeyey dalfadhigii shanaad fadhigiisa afraad lagu qabtay ayaa jiray oo saddex maalmood sidaasi lamid ah uu albaabada ugu xiray dowladda wax alla wixii howla lahaayeen waa landhigay wax alla wixii qabeen way ku soo bandhigeen nin wax diidayo wadi wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirinaan u arkaa marka caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa mansabkii mas-uuliyaddaay xambar yihiin inay ixtiraamaan laftirkooda laga rabaa laakiin hotel Nairobi ku yaalla waa fashilantay iyo ma fashilman kuma yooyootamayn mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in bisha Juun ama bisha lixaad ee soo socota ay qorsheynayaan in shirweyne qaran oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee waddanka ay rajaynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho haddii sida ay sheegeen ay ogolaato xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya haddiise laga hor yimaado ay meelo kale oo Soomaaliya ku qaban doonaan taas oo go'aan lagaga gaarayo mustaqbalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaaray waddanka Masar ayaa la filayaa inuu halkaas uga qayb galo shir madaxeed madaxda Afrika uga furmaya dalkaasi Faysa Cabdi ayaa faahfaahinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi uu hoggaaminayaa ayaa gaaray dalka Suudaan halkaas uu ka furmi doono shir lagaga arrinsanaya xaaladda dalka Suudaan shirkan ayaa lagaga arrinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan madaxweynaha ayaa shir duceedyo la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan isaga oo la wadaagi doona mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaaga iyo taageerada shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan
مصر هري وحا أبو سقنا وزير كأرمه دبدا حكومة الصومالية كاس وشير قدومي شير كأورك جامعة عرب تولوغة هدلية حالة فلسطين يسيدو كر حالة كلا مرحبين وحو قاهرة ويميد أنه الواقع ينقله شير مدحات كوبان ولوغة هدلية رنت السودان شير كاس وحا يسوي مانية دلالك دريس كلاه السودان سيدا دلالك إيجاد سوماليا حول انتكتهاي إيوه مصر إيوه تشاد وحا مصر أيها مرتقلي نيسا محايالي مدحوينها مصر وكسكو إنو يهي دريس السودان مصر تهاي وسمت كان مصر وقدون كماركت أفريكا وحاكلوك سوغيب قلية مدحويني هوري قدون كأفريكا مصر بدشي ومدحوينها رواندا بول كغاني إيه مدحوينها صود أفريكا وآه وزيرك وزارد أرمها ديبدا دولد فدرال كاه الصومالية أحمد عيسى عود وكهل دي سفر كمدحناها الصومالية وكجوغ ودن كمصر وحالي قاري ودن كاسيال كاس وكغيب قل ايو شير مدحيد اي ودمدا أفريكا مدحدو دا وغيب قل ايان ودن كاسي مصر ولو قهل ديو حالد دا ودن كاسودان وقلالاسو وكالو سنيه